وسير كحجينك وسارة داريمه جودها وسير كحجينك حنا نضح الله يكلو ميسجا أجاسمه جودة وسارة دهوله جودلك معمولك قبل كجبل يكنت مذا وش عليه أياسي وده شري مقالة وش عليه وحيو قدر حد يجند اسمه كوانك جورع حولها ونقول يوم عصرية ومدوي بدن شعب غير وش عليه أي به وين قبين اسمه كوانك أنا يو حمل قلنا سهيد شرمله وحنا اسمه كوانك معمول يو وسارة دهوله جودلك والدولة ده وقابل صندوق يا اسمه ياشا dhismahan ayaa noqonaya mid casri ah oo loo naqshadeeyay hannaanka duwanka waanada kale ee gowraca xoolaha gudoomiye ku xigeenka wajale xogayaha maamulka dawladda hoose iyo masuuliyiinta xukuumadda dhexe ka socday ayaa tilmaamay ahmiyadda kawaankan u yeelanaya bulshada reer wajale maanta waxa weey waxaan noo farxad aadaan u nahay maamulka wajale maanta waxaan dhagax dhigaynaa kawaankii casri ah oo bulshada ku dhaqan degmada wajale in badan tabaysay farxad ba ay noo tahay aadaan u nahay maamulka wajale een aad iyo aad baan odaga jaamacna ugu hambalyeenana maadaama uu hawshii nala qaatay nala joogo xukuumadda uu galwadeenka ka yahay muuse biixi cabdi run ahaantii in badan bay ku riyoonayeen shacabiga degmada wajale inay helaan kawaan casriya waayo wasiir sidaad aragtay kawaanku suuq dhexdiibu ku dhex yaalla maanta farxad bay noo tahay haddaanu magaaladii dibadeeda uga soo saarayno weyn waxa weeye bulshadaas weyn ii ducaynaysaa waxaana farxad noo ah maanta oo halkan aynu isugu nimidnay inaanu dhagax dhigno oo waftigu yimid la dhagax dhigo kawaankii degmada wajale yeelanaysa casriga ahaa oo muddo badan aan sugaynay dadka ka manfaqo manafacaadsan doonana waxaan leeyahay iyagana insha allahu kolley waad ka raysan doontaan baan leeyahay bulshada wajale meeshii aad ku jirteen eed ayida goor walba ay neefka aad wadaan idinka boobaysay halkan aad kaga raysan doontaan haddii alla yidhaaho mashruucani mashruuc aad u ballaadhan buu ahaa oo in muddaha socday hawlihiisana lasoo dhigaan dhiriyey maantana ilaahay aynu ugu xamdi naqayna inuu inoo hirgalo waxaa dantan guud ee la qabanayaa waa wax u hadhaya bulshada reer wajale wax shaqsi gaari qaadanaya maahan waa cid gaari ay yeelanaysa maahan runtii wuxuu u noqon doonaa degmada wajale horumar ballaadhan oo runtii ay kaga raysan doonto maxay ahayday kawaankii hore maadaama uu yahay kawaankani kawaan casri ah waxaanu u samaynay biyo kuyigii waxaanu u samaynay dhisaynkii waxaanu maxay ahayday waxaasoo dhan ayaanu kaga qayb qaadanay runtii wasaaradda howlaha guudulka ee guriyeyntu waxay u xil saaran tahay mar kasta ilaalinta tayada dhismayaasha dowladda amahayna u caawiyaan maxay ahayday hay-aduhu amaha laga maalgeliyo mashaariicda dowladda marka hore waxa weeyaan waxaynu fulinaynaa howlihii qaranka dhismahan casriga ah ee wajale maanta laga dhisi doono kaawaankan maanta halkan laga fulin doono alxamdulilah ilaahay baas inoo suurtageliyey wuxuu noqon doonaa run ahaantii dadku si khaladaba wax u fahmaanay kaawaan casri ah oo ah waxa kudaafad iyo xashiish midnaan wajale kusoo kordhin doonin maxaa la yidhahdaa wax tuubooyin dhulka mari doona oo si casri ah loo dhisi doono annaga ka xanaana xoolo ahaan annagoo ku hadlaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga afkeeda dhismahan waxaa ka mas-uul noqon doonta inta uu socdo amba uu dhammaanayo ay noqonaysa in annakana lagu wareejiyo waxaa ka mas-uul noqon doonta wasaaradda howlaha guud oo isla markaana ah sistamkii dowladda u qaabilsanaa dhulka iyo dhismayaashaba injineerada howlaha guud ayaa meeshan dhisayn garayn doonaa iyagaana ka mas-uul noqon doona wasaaradda howlaha guud sababta meesha looga dhisay wax weyaan baahi keentay waana ogeeda maabirgii xilligii kaambeynkii uu socday doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne muuse biixi reer wajaalaga ka cabanayaan isaga warau ballan qaaday kawaanqaa in u dhisi doono markaa ballanqaadkii madaxweynu muu iloobin sidii buu ruudka ugu soo jiray rasooyinku maa kala sarsareeyey rasadiini maanta la gaadhay reer wajaala idinkuna kawaanka aa ku helayseen wax laska dhagax dhigayana maahe shirkadii qandaraaska qaadatay way joogtaa isla gelinka dambe maanta bilaabaysa hadii la idhaahdo insha allahu waala wax ilaahay loogu mahadnaqo hanti badan baa gelaysa mulkiilaha jaamac beertan leh oo maanta cabirka laga dhisayo kawaankani waxa weeyaan 20 mitr 20 mitr inta maanta lasii bilaabaya la dhisaya anigoo ku hadlaya afka shirkadda Madina Construction Company oo ku guulaysatay 4 mashruuc oo ay laba wajaale yihiin oo kalimikaan taagan oo kawaanka xoolaha uu ka mid yahay gebilayo oo maaragtay isagana aan ka samayn doono meel islagu tara oo maaragtay halkaa xoolaha lagu gowraco iyo kalabayd oo isagana laga samayn doono meel caanaha lagu iibiyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba marti sharafka reer wajaale ugu dambayntii muwaadinka bixiya dhulka laga dhisaya kawaanka ayaa sheegay in danta gaarka ah ay ka muhiimsan tahay danta guud cabirka dhulka aan maanta bixiyeen si xora uu dhawaaqayaana waa 20 mitr iyo 20 mitr alxamdulilah kol haddii ilaahay naga soo afjiray wax deegaanka loo dhisayana uu yahay arrinkii yaraa ee anaga mas-uuliyiinta gobolka noo dhexeeyeyna
intaas ku dhamaaday sidaasina hawshu ku bilaabmay wajaa fil awl heri television kasan digmada wajaa leh ee gobolka gabeley.